xoolahan ballaadhan ee saaka laga filayay isla markaana lagu baneeyay wadooyinka xidna ee ku yaalay xaafada Aadanshiine ee degmada Ibraahin Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxa horkacayay gudoomiyaha degmada Ibraahin Koodbuur Mustafa Ibraahin Aadan Mustafa Xayle waxaana ku helnay dadka deegaanka halwadeenada iyo shaqaalaha degmada Ibraahin Koodbuur ugu horeenba waxa ololahan ka hadlay Mustafa Ibraahin Aadan Mustafa Xayle gudoomiyaha degmada Ibraahin Koodbuur waxaan waajibaadkayga shaqeeyay khamiis laha ku qaadan doona xaafada Aadanshiine ee degmada Ibraahin Koodbuur taas oo ay cabasho nooga timi waayahanba iyagoo ka cabanayay shidadka oo ku xiran tuug iyo mukhaadaraad lagu yibinayo eriyada xiran ee aan bilayska iyo gudiyaduba aanay dhexmari karayn iyadoo ay jirto kanaaca badan iyo arrimo biyo fadhiisanan oo isugan oo meesha ka jira ayaan go'aan ku qaadanay inaanu khamiistan ku galno ololaha bil u dambaysa xaafada ka dambaysa buurta la kala jeexay iyada oo aanu annaga iyo gudida iyo cagafyadeeda iyo dadweynaha kale ee degmada ee iskaashatada gaadileyda oon caawinay laba cagaf noo keenay shirkada axmed nuur iyadoon halka cagaf noo keentay barwaaqo iyo inta kale aan dowladda hoose ka helnay intaba waan kaga howlgelin doonaa insha allah intaanu qaban karno maanta shaqadaas waxaan rajaynayaa inay naga dhamaato intaan ballan qaadnay iyo wixii kale aan ku dari karnaba insha allah waxaan rajaynayaa in aanu si fiican u wada shaqayn doono gudida iyo xaafada iyo cid kasta oo degmada u baahan inay wax nala qabato ama na garab istaagto ka maamul ahaan diyaar baan u nahay har iyo habeenba diyaar baan u nahay inaan waajibaadka iyo shaqada degmadu ay nagu leedahay qabanno tanna waxun bay ka mid tahay waajibaadka degmadeenu qabanayno insha allah maanta markaa shaqadaasaan qaban doonaa waxaanan ka qaban doonaa xaafada Aadanshiine insha allahu tacaala waxaan u rajeynaa degma xaafada Aadanshiine inay noqoto xaafad isku furan iyadoo aan hore uga banaynay 19 wado hore toddobaadkii ka horreeyey oo aan ku jirnay maantana waxaan insha allah rajeynayaa inaanu intaa u hadhay aanu gabagabeyno si ay isugu furanto xaafadu geestoodayana waxaa halkaas ka hadlay gudida xaafada Aadanshiile iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi iyagoona ka warbixiyey caqabadaha kala duwan ee kala kulmi jireen wadooyinka xidhan dhammaan waxaan u taagannahay inaanu sameyno wadooyinka maanta 20 wado oo ka mid ah in la baneeyo si ay dadweynaha biyaha iyo wixii adeegii ugu maraan iyadoo aanu ka jari doono wixii maaragtay geedaha haysta iyo wixii dhagaxa iyo wixii kale ee xanibaaya dadkaba iyadoo ay sidaa tahay waxaan u maleynayaa inaan maanta haddii ilaahay yidhaahdo 20 ka wado allah nagu asturo gudoomiyaha degmada Ibraahin Koodbuur gudiga xaafada odayaasha xaafada maanta waxaan u taagannahay inaanu barnayno 20 wado oo jid cadaadigiya taasoo xaafada laga sifayn doono garanwaaga iyo waxway meelaha laagaha ee waxway banaan marka intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa gudiyahaan iyo xaafad ahaan gudoomiyaha degmada Ibraahin Koodbuur oo waxa weeye nin dhalinyara oo firfircoon oo waxa weeye hawlaha xaafada ka jira waxa weeye noo dhaga nugul oo waxa weeye markan xogo baahanaba waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga soo jawaaba way ku mahadsan yihiin intaan ka soo arkaynay waa qolada number 1 ka qaadatay weeyaan wadankuna hadduu sidaa ku socdo development far badan iyo horumar badan baa dhacaya ayaa la gaadhaya halkan bahalada garawaa oo geela saaradiisa oo keentay iyo wixii duulaya ama shimbir ama wax walba marka waxa qariyay garawaa xaafadu waxay ka ashkatootay tuug badan niman khamriga iibiya niman mukhadaraadka iyo waxyaalahan maandooriyaha la habeenkii la gala hablaha meesha marayo qaar ay isku dooneen inay kufsadaan oo qaar laga riday waxa aad iyo aad u nasiib wanaagsan saaka inaanu shaqadii qabanayno meeshii la banaynayo waa wada tuug meedhan hablo badan xitaa moobilada laga qaaday meesha waxaan ku yidhi xashiishada lagu iibiyaa meesha halkaa islaan ari la joogto waa la eryaday duhurka cadba dumarka lagu kufsan gaadhaayo imise nin habladaba cararayo laga qabtay marka imika wixii ka dambeeya oo dad mar hadday noo soo baxday alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka raysanaynaa tuuggii iyo wixii aan ka baqanayniba maasha allah weyaan haddii wadooyinkii naloo soo saaray dhibaatooyin badan baa jirtay waxaan ku basga waxaan kaga soo degi jirnay buurta xagga dambe aan kaga soo degi jirnay bil amaan bay ahayd maxaa la dhacay bas la aan baa xaafada ka jirta marka bas baan u cusanaynaa inaan loo keeno haddii ilaahay ka dhigo
waxay noqotay halkani kayn bay noqoto waxa weeyaan tuugti baa noogu soo gabanaysa habeen oran maba seexanaba oo shanqadhi baxda waxaanu dhaamala waa kan uu soo dhacaya insha Allah khayr baan idin rajaynaya waanaanu idin duceynaynaa dawladda dawlad taamo fiican ilaahay ha nooga dhigo insha Allah bismillaahi kariim aniga magacayga leedahay Mustafa Maxamed Baabe oo la waanu duceynaa dawladda oo madama inaga qabtay halkii tuugta noo fariisan jirtay oo ilaami nooga dhigay way mahadsantahay ololahan maanta lagu qaaday wadabarnaynta xaafadda Anashiin ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ah olole bil kasto khamiis u dambeysa ka qabsooma degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasta oo aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka isticmaali kartaa applicationka Goals App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goals App ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو دلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قريقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121